munaasabadan oo ahayd mid abaalmarinno lagu guddoonsiinayo shaqaalihii ugu fiicnaa ee sanadkan sii dhammaanaya ka shaqaynaya wasaaradda howlaha guud dhulka iyo guriyeynta ee Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaraddaasi agaasimaha guud ee wasaaraddaasi agaasimo waaxidyada wasaaraddaasi guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda iyo guddoomiye ku-xigeenka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa waxaana halkaasi hadallo ugu horreyn ka jeediyey agaasimaha waaxda shaqaalaha ee wasaaraddaasi iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ta waxaynu abaalmarinaynaa inta ugu badnayd ee Soomaaliland la abaalmariyo shaqaale ah waxaan filayaa inaan noqon doono nambarkii ugu faraha badnaa 70 qof baa halkan aynu maanta ku abaalmarinaynaa laba arrin baa lagu abaalmarinayaa shahaado sharaf waynu siinaynaa mid labaadna waynu siinaynaayo waxoogaa yaroo lacagana waynu siinaynaa arrinkaasina wuxuu u noqonayaa shaqaalaha dhiirigelin wuxuu noqonayaa horta kow maanta intii nin halka fadhida laba wuxuu sii noqonayaa iyagana inta kale oo iyaguna kor u qaadi doona maxay ahayday shaqooyinkooda oo iyaguna ku deesha fiican samayn doona waa iyaguna geestooda halkaasi hadal ka jeediyay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda farxaan aadan haybe iyo guddoomiye ku-xigeenka hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa anigu kormeerada waan galaayo kuwa ugu horreeyaana galaa wasaaradahani wasaaraddaani mabay ka mid ahayd waxaanu ku samaynay bay role auditing waxaanu ku nidhi keen waayo auditka guud wuxuu baadhaa lacagta miniska cashka annaguna waxaanu daba soconnaa hiiriska dadka madaxyada dadka ayaanu daba soconnaa oonu eegayno dadkan ku jira bay roolka ee mushaharka qaadanaya wax yaree dhiigbaxa ku ah dadka ee cashuurta laga soo ururiyo aynu ku bixinno inay ugu adeegaan oo shaqo wanaagsan qabtaan iyo inay qofkii ku xaqa lahaa la siiyo waxay ka mid tahay wasaaraddii aan soo maray waxaan hubaa oon qirayaa inay wasaaradaha ugu hufan yahay nidaamkoodu ka mid tahay wasaaradda howlaha guud waxaan rajaynayaa aqoontana waa kordhinaynaa inaanu shaqaalaha kor u qaadno idinkana waxaa laydinka sugayaa ballana sidaa dadaalka u samayseen ee mas-uuliyiintiin uga mara kacayso inaad dadaal badan samayseen inaa tartan baa lagu jiraa wasaaradaha iyo hay-adaha ah inaa u labalaabtaan heer gobol heer degmo heer tuule iyo heer xaruntaaba insha allahu tacaala in laysqiimeeyo in muxuu hayay laysla xisaabtamo in laysdhiirigeliyo waa sunnaha ugu wanaagsan ee nololeed waa sunnaha uu ka bilaabmo maamul wanaagga iyo shaqo toosnaanta marka muxuu hayay wasiirka iyo agaasimaha iyo bahwadaagta hawsha u guntatayba runtii waanu idinka mahadcelinaynaa aad iyo aadna waad ugu ammaanantihiin wax weyaan qofka bilaadanka haddaan la odhan waxaa waad wanaagsanayd waxaana waad ku xumayd ma gaadayno himiladaynu doonayna inu gaadhno wasiirka wasaaradda howlaha guud dhulka iyo guriyeynta Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi ayaa isaguna halkaasi ka hadlay waxa aanu sheegay inay sii wadi doonaan inay abaal mariyaan shaqaalaha la yimaada shaqo hufnaanta shaqaale niyad wanaagsan oo qalbi wanaagsan oo shaqo badan weeye shaqaalaha wasaaraddu waxay tageen inta gobol ee dalka meel aanay shaqo ka soo qabanay labadii sanadood ee u dambeysay ma jirto xirfadeed oo hal ahaadeene meel ayan ku soo daalina way yar tahay hawlo badan oo ka mid tahay diiwaangelintii hantida maguurtada ah ay ka mid tahay masarbalaanadii gobollada ay ka mid tahay kirada guryaha dowladda ee gobollada ay ka mid tahay shaqooyin badan oo kala duwan oo aan wasaaraddu horey ugu bixi jirin ayay si joogto ah ugu jiraan abaalmarinta ilaahumba waxaa abaalmariya wixii iminka lasoo qaaday uun in la fuli inaan fulino oo iminka intii la carabaabay la yidhaahdo uun baan rajaynayaa waxaan u mahadnaqayaa shaqaalaha waxaan u mahadnaqayaa agaasimaha guud ee wasaaradda iyo agaasimayaasha waaxyada waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta fadhida gabagabadii ayaa halkaasi waxaa abaalmarinno lagu doonsiiyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee sanadkan sii dhammaanaya ka shaqaynaya wasaaradda howlaha guud mukhtar ismaaciil cali telefishanka universal hargeysa